بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بوقا وقري نينكا مقعيسا ليرهدو عبد السعيد عبد اسماعيل وكو مقعابي حد كردد محاك الرنة رنتي وان اخريي سوا إذل مقع بوقا وبحيي هي وحا وكو قرينا ويكال دوينهين موسى كقاها لنكريا الروح دين تكبحي من الدليا مسلمة الدليا ومسالة دو بوقا عنوانك وقردقيا لكن وحو buugga gudihiisa kaga hadlay arrimo kale oo ka waaweyn masalada iyada ah oo runtii taabanaya diinta Islaamka iyo mabaadiideeda asaasiga. Haddaan wax ka mid ah tilmaamo arrimahaas, waxaa ka mid ah in uu buugga ku sheegay in diinta Islaamku aynan ahayn diin dowlad iyo siyaasad shaqo ku leh oo aan la isdhex gelin karin iyada iyo dowladnimada iyo siyaasadda. arrintaasina waa arrin aad uga fog qur-aanka kariimka iyo sunnadii nebiga sallallahu calayhi wasallam oo ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi waan ixkum baynahum bima anzala allah dadka diinta in lagu xukumo qaanuunka lagu xukumayo ay noqoto shareecadu qur-aanka iyo sunnada iyo dhaqankii nebiga sallallahu calayhi wasallam baa ku tusaya waxaa kaleeto iyadana uu kitaabka ku sheegay diimaha oo dhan inay xaq yihiin ruuxuna diintu sheeganayaba inay xaq u tahay arrintaasina waa arrin runtii ka hor imaanaysa aayadda qur-aanka alle uu yidhi إن الدين عند الله الإسلام دين شرطة أو صحة وأن إسلام لماذا ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه دين كلا روحي ضربة أو الرادية لغاية لما يكون خسارة بنا كمدية وحبوك كقري إن إيدتك مسلمين تهي دين تأسيقته كران وأما الدين لآن بنقون كران أما الدين كلا كبدلان كران أرين تاسنا ضدك ديدا وحكوت المامي إن إلا ووجي لياليهين وحمالك قد عن نبي جينا صلى الله عليه وسلم oo uu runtii isweydiiyey oo hadalkan ku yidhi wuxuu yidhi akhristo aan isweydiine nebigu ma beliliqa ku nool buu ahaa wuxuu ka hadlahay axaadiista haniimada iyo gaalada marka lala dagaalamo dagaalkii xoolihii nebigu ku furan jiray sallallahu calayhi wasallam axaadiistii intuu inkiray iyo hadalkaa yidhi nebigana sallallahu calayhi wasallam ciddii ku jeesjeesta ama wax ka sheegta inuu gaaloobayo waa la isku waafaqsan yahay qur-aankuna waa tilmaamay qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum waa arrin khatarteeda la wey saxaabadii nebiga sallallahu calayhi wasallam oo ilaahay qur-aanka aad ugu taskiyeyey ee aadna ugu ammaanay yuu iyagana meel kaga dhacay oo wuxuu ku tilmaamay inay dad damac iyo kuraas iyo jago iyo milki isku leynaya inay ahaayeen dhaqankoodiina uusan diin ku salaysnayn buu aad u taabtay waxaa ka mid a mathalan arrimaha uu aad iyadana ugu xad gudbay in uu runtii culimmada maagay oo weliba uu shaydaanka ka difaacay wuxuu yidhi wadaadada diimuhu dembiga ugu badan waxay ka galeen dumarka iyo shaydaanka waxayna ila tahay buu yidhi in inta wadaad jiro aan shaydaan la cadaabaynin marka waa nin shaydaanba loo yar u aho difaacaya daliilna uma baahna arrinta in la saaro de shaydaan iyo waxa uu yahay masaa'il fara badan buu runtii inkiray oy ka mid tahay riddada oo ijmaac ku soo arooray iyo nusuus fara badan axaadiis uu ka mid yahay mathalan laba xadiis buu keenay xadiidka ibnu cabaas ee bukhaari iyo xadiidka isagana ibnu mascuud ee bukhaari iyo muslim laakiin axaadiis badan oo kale uu ka tegay oo uu ka mid yahay xadiidka mucaad ibnu jabal bukhaari muslim ay soo saareen xadiidka cuhmaan abu daawuud iyo keyrkood baa soo saaray dhaqankii saxaabada iyo ijmaacii ummadda dhammaantood tilmaamaya ruuxii islaamnimada ka baxo diin kale ku bedesha ama isagaba taga in la dilayo waxaasoo dhanna wuu inkiray qaarna macnahoodii buu ka leexiyey masaa'isha uu tilmaamay waxaa ka mid oo khatarta ah in ruuxa zinaystay guurna u horreeyey dhagax lagu dilo oo qur-aan sunno ijmaac intaba ku arooray waxaa ka mid a inuu tilmaamay gabadha muslimada gaal inuu guursan karo waxaa ka mid a masaa'isha nasakha oo uu iyadana inkiray kitaabku marka waxa ka buuxaayey iyo ciwaankiisu waa kala daran yihiin in badan oo aanan tilmaaminna waqtigu ma saamixin wabilahi towfiq.